aynu ku bilaabanno inta badan madaxa dalalka islaamka ayaa maanta ay shir isugu yimid magaalada riyaad ee caasimadda boqortooyada saudi arabia waxay wax iska weydiyeen oo shirka marti loogu ahaa saudi arabia waxana ka qayb galay inta badan madaxda islaamka qadiyadda falastiin dagaalka gobolka bariga dhexe iyo waliba sidoo kale sidii xalka madambeysa looga gaari lahaa ayaa ka mid ah waxyaabaha ay isugu yimaadeen hoggaamiyaasha dalalka islaamka waa markii labaad oo hoggaamiyaasha islaamku ay ka hadlayeen qadiyadda gaza tan iyo markii uu bilowday 7 Oktoobar ee sanadkii 2023 bilood kadibna waxba kama soo bixin dhammaan baaqiya ay jeediyeen oo ahaa in dagaalka la soo afjaro xilli ay Israa'iil sii wado xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso dadka reer Falastiin. Aynu ku bilaabanno inta badan madaxa dalalka islaamka ayaa maanta ay shir isugu yimid magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada Saudi Arabia waxay wax iska weydiiyeen oo shirka marti loogu ahaa Saudi Arabia waxana ka qayb galay inta badan madaxda islaamka qadiyadda falastiin dagaalka gobolka bariga dhexe iyo waliba sidoo kale sidii xalka madambeysa looga gaari lahaa ayaa ka mid ah waxyaabaha ay isugu yimaadeen hoggaamiyaasha dalalka islaamka waa markii labaad oo hoggaamiyaasha islaamku ay ka hadlayeen qadiyadda gaza tan iyo markii uu bilowday 7 Oktoobar ee sanadkii 2023 bilood kadibna waxba kama soo bixin dhammaan baaqiya ay jeediyeen oo ahaa in dagaalka la soo afjaro xilli ay Israa'iil sii wado xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso dadka reer Falastiin. Khubadii uu shirka ka horjeediyey intii uu socday shirka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Carabiya Maxamed bin Salmaan wuxuu ambaareeyey xasuuqa ay Israa'iil u geysatay dadka Falastiin iyo waliba Lubnaan. Maxamed bin Salmaan markii ugu horreysay waxa uu adeegsaday weerar in xasuuqu ka dhacay Gaza, waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay ka dambeysay Israa'iil oo ay tahay in lagu maxkamadeeyo. Dagaalka in la joojiyo ayuu sheegay in la gaaray, isla markaana dadka reer Falastiin ay xor iyo xaq u leeyihiin inay helaan dowlad ay leeyihiin oo ka madax bannaan maamulka gumaysiga ee Israa'iil. Maxamed bin Salmaan waa markii ugu horreysay ee uu adeegsaday erayga xasuuq inuu ka socdo magaalada Gaza loona geysanayo dadka Falastiin tan oo la aaminsan yahay inay tahay wax ku cusub fagaaraha shirarka inta badan madaxa dalalka islaamka iyo jaamacadda carabtu ay isugu yimaadaan oo hoggaamiyaasha waddamada khaliijku inta badan ay korkaxaadeen si hadalkoodu u banaan jireeyaa.